dal walba oo dunida ku yaala wuxuu leeyahay dana siyaasadeed iyo kuwa sirdoon oo u khaasa dalalka dunida waxaa dhigaal u ah diblomaasiyadda madax banaanida ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee lagu heshiiyo in la ilaaliyo waana sababta loo abuuray ururo ay ka mid yihiin qaramada midoobay oo ilaalinaya waxa lagu heshiiyo inkasta oo Soomaaliya 1999kii dhan kasta ay ka burburtay haddana laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa hadda dawladihii isa soo dhaafiyay midba salaan ayay soo saartay siyaasadda dalka halkaasi maanta ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay waa mid aad loo amaanayo awood la'aanta hay'adaha dawladda Soomaaliya ayaa in badan sababtay in dawladaha ay ka mid yihiin kuwa ay dariska la tahay Carabta iyo reer galbeedka ay ka faa'iideystaan dana badan oo ay Soomaaliya ka lahaayeen go'aamada adag ee dawladda Soomaaliya ka qaadanayso wadamada lagu tuhunsan yahay in ay ku hayaan faragelin qaawan ayaa sababtay in ay ixtiraam diblomaasiyadeed ka helaan caalamka intiisa kale dawladda imika ka jirta Soomaaliya ayaa si weyn wax uga bedeshay hanaanka la macaamilka dawladaha caalamka dawladda federaalka Soomaaliya oo ku taala marin aad u muhiim ah iskuna xidha qaaradda Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ayaa mar kale ay saameyn ku reebtay Khaliijkii ka dhex curtay wadamada Khaliijka kaasoo Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay dawlado ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ayaan soo dhaweynin darafka Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii wadamada Khaliijka Imaaraadka ayaa ilaa xilligaas dawladda Soomaaliya ku bilaabay faragelin siyaasadeed isagoo oo joojiyay dhaqaale uu ku bixin jiray ciidamada Soomaaliya dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa sheegay in faragelin siyaasadeed ee Soomaaliya ay xilligan soo yaraan karto haddii dawladda Soomaaliya halkaasi ay ka sii wado siyaasadda ay kula dhaqmayso caalamka